waxmaanta magaalada maxaas ee gobolka hiiraan soo dhaweyn heerkeedu sareeyay lagu sameeyay wafdiga hoggaaminaya talyaahi adan nabasugida isirdoonka qaranka Soomaaliyeed niza mudane abdullahi maxamed ali sambalolshe qaybna ay ka yihiin u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada difaaca deegaanka macawisleeda Soomaaliya mudane ali jayte cusmaan madaxweynihii hore hir shabeelle ali abdullahi cusoble iyo mas-uuliyiin kale ujeedka socdaalkan mas-uuliyiintan ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada maxaas ee gobolka hiiraan ayaa ah sidii ay u dardargelin lahaayeen shirkii muddada ka badan toddobaadka ka soconayay gudaha magaalada maxaas isla markaana ay u fadhiyeen dhaqanka bilweynta cali madaxweyne dhawaana lagu doortay nabadoon ka hoggaamin doona bilweynta cali madaxweyne nabadoon cabdi muumin guleed inta mas-uuliyiintan ay ku sugan yihiin gudaha magaalada maxaas ee gobolka hiiraan waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan dhaqanka beelaha xawaadle ku sugan gudaha degmada maxaas ee gobolka hiiraan kuwaasi oo halkan u yimid ka qaybgalka munaasabadii lagu calay masaariye nabadoonka guud ee belweynta cali madaxweyne sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa lagu wadaa inay soo xiraan kulan weynihii belweynta cali madaxweyne ay ku shirayeen degmada maxaas ee gobolka hiiraan uu ka furay taliyaha hay-adda nabadgudda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee niza abdullahi maxamed cali sambalolshe maxaas marka laga soo tago mas-uuliyiinta maanta soo gaartay waxaa lagu wadaa in halkan soo dhaweyn heerkeedu sareeyay dhawaan lagu sameeyo ugaaska guud ee belweynta cali madaxweyne ugaas yuusuf ugaas xasan ugaas khaliif oo halkan kulamo kala duwan kula qaadan doona dhaqanka belweynta cali madaxweyne iyo kuwa xawaadle ku sugan degmada maxaas ee gobolka hiiraan qabanqaabada soo dhaweynta ugaaska ayaana si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada maxaas ee gobolka hiiraan samir cabdirasaaq umar wararka muqalbahiyaha SBTV magaalada maxaas ee gobolka hiiraan.